tobobarka oo uu socday muddo lix isha ah halwadeenada caafimaadka xarumaha MCH-ka ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu tobobarayay sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka maanka wax ka qaba ee soo booqda xarumaha caafimaadka gobolka. Tobobarka ayaa muddadii uu socday waxaa lagu tobobaray shaqaalahay ka socday xarumaha MCH-yada ee gobolka Togdheer sidii ay ula tacaali lahaayeen dadkaasi maskaxda wax ka qaba iyo sidii aan loogu haysan lahayn dadkaasi guryaha islamarkaana loo geyn lahaa xarunta dhimirka ee Maandhaye. Ugu horeynba waxaa ka hadlay tobobarkan iyo muhiimaddiisa madaxa mantalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Cabdi Fataax Yuusuf Ciga. Tobobarkan inta casheed noo socday ujeedadiisu ma ahayd inaan tobobarka farsamo aan iska soo gabagabeyno, laakiin wuxuu bartilow u leeyahay hayaa dheer oo waaxda dhigasu ahay ka bilaabi doonto qaybta dareenka haddikeerka ama xanaanooyinka heerka guryaha gobolka. Waxaan rajaynayaa ragmiga aqoonta inaynu ku dabaqno shaqadeenna waa arrinta keliya keeni karta in adeegii mentalka ama waaxda dhimirka uu noqdo mid taabagala oo sidii la doonayo shaqeeya. Dhammaanteed waxaan ka wada mas-uulnahay dhammaan dadka laga daraa xarumada ku dhaca maanka, haddii rasmiga dhammaan daya tahay iyo haddii tahay xanaanooyinkada. Maanta laga bilaabo dadka xanaanooyinka waxay ka mid noqon doonaan tiimka dhimirka ee gobolka, waxaana si toosa uga shaqayn doonaa isbitaalka Maandhaye ee lagu dawriyay bukaanada dhimirka, iyagoo soo feergaraynaya mishiinada kritikaalka xaaladdu ay tahay. Xanuunka waa salaafiiriyo sagaalka xanuun waa wasaaradda duurafay, kuwa kale waxaan jecelnahay qodan wasaaradda iyo qodan mentalka coordinatoriska inay qodada kala tabar noocaan kala u furaan oo xanuunki oo dhan dee kor loo wada qaado isku leefa laga wada dhigo oo qaarna la tababarino laga tibin qaarna dee la tababaro iyo kuwa kale waxaan jeednaa in kor loo soo qaada aqoontooda. Idin kale waxaa laga kuwa dardaarmayaa dee tababarka marka qofku qaato maaha intalkaan kaga tago aqoontii maaha gaar laaliskan iyo waraaqaha laga siiyey casharad ku qorin. Waxaan jeclaan lahaa in qofku dee ujeedkiisa waraaqaha iyo waxaan rabo inta xamiyo midka la dhigi maayo aan ujeedkiisa miiska saartaa subax waa soo dhigaa in kiis hadduu la kulmo qof noocan oo kale ah. Hadduu qofku dee dadka qaar baa jira xafidad dee waxaan loo dhiibay dad dushkooda qata qofku waa ceeb maaha gaar lahayn saa adeegsa review baad ku samaynaysaa wixii halka wax kaga qaban karsidna wada kaga qabanaysaa wixii xusna waxay doonayaan inay isla gudbisaa ama kaa qaybta maandhaye soo gudbisaa isbitaalka maandhaye wuxuu si fiican ku shaqeeyaa. Berigii hore inta wanaagsanan ku shaqeyn jiray marka laakiin in biishan iyo awr biishan labadaba laga dhigay dakhtar axmed waxaan jeclaan lahaa inaad lambarkiisana orotaan wixii kaysas ee adag waxaan jeclaan lahaa inaad axmed soo gudbisaan idinka baxsan communication waxaan jeclaan lahaa inaad qaybta maandhaye la samaysaan xiriir la samaysaan. Inkoodana qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii tobobarka ee ka socday xarumaha MCH-yada ee gobolka ayaa tilmaamay inay si weyn uga faa'iideyn doonaan bulshadii ay ka yimaadeen casharadii ay ka barteen tobobarka. Waayo bulshadeen inteeda badan dhimirka dadka waxba looma qaato haddii loo baqana waxee marka maanta runtii sumcad bay tahay maanta haddii aniga xitaa naftaydaan ka bilaabo waa qoyskayga ka bilaabo waxbaan qaban karaya anigoo ku beeskareynaya casharadii la soo siiyey ee macalimiinta uyna dadka dabaadan waxaysay aan ku beeskareynayo waana u mahadcelinayaa macalimiinteeda sharafta leh sidoo kale waxaan u mahadcelinayay wasaaraddeeda sharafta leh. Anina daan nahay shaqaalaha caafimaadka ka xanaanooyinka waxyaaba badan cadi agteeda ka ahaa ama beeshinoo imanaya ahaa ama faytoorede wax kale aan ula kulannaba bulshada dhexdeeda aan kula kulannaba ayaan maanta caadi ka ahay runtii konsol fiican ama dee cilmi dheeraadana maanta ka haysanaa hadday tahay deynan daweyne hadday keenan nosiina talooyin gabagabadiina waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ka soo qaybgalayaashii tobobarkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.